وريال دتك رير سمال لامبا لاضي وريال دتك رير سمال لامبا لاضي وتعالوا هلكم حربينا لبا قضب ايدين كسو غدبيو وينو اغني دستورك هدي هنا كاينو وا دستور كو شقينيسو waxaa weeye dalku sidana muu akiraadeen haddana adiga ina bixi waxa ku socotaan iska ka yeeliyo ana reer shaqsaaqay dadka reer Soomaaliland dhaqin mayso haddan ku sheegay waxa uu ninkii inta aad qalaysay waan qaybinay warinka ayna waad oo ilmayn dadir ka baxsan waayeen oo inta aad gudiisaga dhigtay haajigu Allah uu naxariistay markuu noola xitaa aariyadiisa maad soo gal jirin oo maad soo mar jirin waynu sunqaana halka wixii uu u baahan yahay uu inaga soo martay siiba loo oran jiray laakiin eriyadeeda ayuu iman adigoo ina kaahin uu ku noqday adiga iyo salaaban gal agoontii magafo ku noqday oo maalin walba xiranaya ilma cabdacaawad xiranaya oo intaad gudiisaga soo dhigto u xiraya ganacsatada reer galbeed inay tijaaradii reer bari lahaa waxa weeye laga takhaluso waxa weeye dahabshii lagu sheego nin waxa weeye hawlo kale ku jira waxa weeye maanta inaad noogu soo dhuumato xeerar baan sameeyey iyo xeer 12 baqradiisa 9aad 2019 wuxuu ii ogolaanaya maayirada inaan guulwadayaal ka soo wada dhigta oo maayiro guulwadayaal oo ii ololay war dadka miya la dhalan gadiyaya dadka war dadka reer Soomaaliland miya dhalan gadiyi karaysa ina kaahniya ina biixow ma aqli xumadiina idinku jirtay ama aangaabnimadiina idinku jirtay idinka dhaadhacsan ina biixna laba sano ma sii haystaanad madaxweyne kale noo sii noqoto oo yaani aad naga been sheegtaan war soo dhawaada dastuurka ka been sheegtaan qaranimada ka been sheegtaan qabaa'iliyada dadka reer shaqsaaq ka been sheegtaan dadkii reer Soomaaliland wadalahaa ka been sheegtaan dulmi iyo xaraan iyo buqdi iyo cuqdi iyo fal iyo sixir la wareegtaan ummada madaxa isu gelisaan degmada iyo tuulo iyo gobol la iska wada horkeeno dadka qoloqolo la isugu diro jahli iyo cunfi iyo mushkilad la dhex dhigo dabatana sida madaxweynaha ku ahaataan qorshihii idinku weynaa ma intaasuu ku soo ururay ma wuxuu ku soo ururay sidii ilmo caruura dadka adiga iyo ina bixinta ugu sheekaysaan waxaa tirahdaan doorashooyinkii deegaamada la qabanaya waxa weeye maayirada waxa laga soo dhigayaa guulwadayaal haye maayirada marka guulwadayaal ka soo dhigtaan wariya dastuur yaa ku dhaqma dastuur waxaa ku dhaqma dowlad leh xuduudo macayna dastuur waxaa ku dhaqma dowlad leh kalsooni dadka shacabka ah reer Soomaaliland madaxweynihii xilka idinku wareejiyey wuxuu idinku wareejiyey xuduud cayiman oo Soomaaliland leedahay shacab Soomaaliland oo khilaaf ka dhex taagnaaday laakiin aqoonsan Soomaalinimada wax lagu wada leeyahay wuxuu idinku wareejiyey dowlad shaqeynaysa oo ilaa laas qoray waxa weeye madaxweynuhu tagi karo isagoo madax bannaan maanta ina kaahin iyo ina bixo idinku oo buqdharkayn dhaafi karila inaa anaga xeer 2000 iyo xeer 2000 iyo xeer 19 looga sheekaysan waa arrin aanan filaynin weeye waa arrin waxa weeye dadka waxa weeye ku hagardaama ku aweeye waa arrin aan waxa weeye magaci Soomaaliland ay suuliga ku rideen waxa weeye ku sii aabureysa suuliga weeye waxaan qabaa dhalinyaradu inay idin arkaysa masiirka reer Soomaaliland dadka dhalinyarada ah ee daad yar ay u gaashaan qaadeen maanta idinkoo 90 jirra oo madaxina xabad iyo qolo iyo siyaad baray daarood iyo qorniba ka guuxayso ku sii kala tahriibin maysan idinkoo waxa weeye 8 sanadood ee aad dalka dhex fadhidaan ba mashruuca ugu weynaa qabateen u yahay inaa isku dirtaan beelaha isku dirtaan inay beeruhu islaayaan dalka la idin dhiibay maalintii la idin dhiibay waxa weeye dagaal ciil fuuna kama socon dagaal Cali Saahidna kama socon dagaal buqdharkayna kama socon xaqiiqadan ka wada hadlayna hadda waxaan doonaynaa inaan xaqiiqada idin sheegno waa arrin maad reer oo dowlad ma tiidina waxa tiin magafayaasha dadka reer Soomaaliland ku habsaday magafayaasha sida sharci darrada u boobaya antidii qaranka magafayaasha taariikhaha beenta toshay ee jawaanada ku sita taariikhaha beenta
magafayaasha qarankii loo dhiibay meel alaalay meel ay kaga warmaan garan la waxay ugu daran xaj abdu awd cali allahu naxariistay markuu noola in alaalay intuu ka ilaalin jiray wajahadiisa gurigiisa eeriyadiisa ganacsigiisa cayiladiisa noloshiisa intii ba maanta hebarta la iska soo dhigto rinjisa soo marisa caruurtii dhex fadhida oo isku diraysa oo isku bahalkeenaysa waa tuubara ganacsata reer galbeedba dibadda ka riixaysa waxaa la rabaa in shirkadan la xidho albaabada loo laabo dadka hebar jaro waxaan leeyahay wartoosa albaabka ay ku badbaadeen abaarihii aa ogeydeen iyo colaadihii aa ogaadeen kaga soo badbaadeen niman baa rinji hebar jaro usutay mar labaad iyo mar saddexaadba dadka waxa weeye reer somaliland khaasatan beelaha hebar jaro beelaha hebar jaro magaca somaliland lagu faylan garanayo lagu dulmay beelaha hebar jaro maalin walba nin tuugo magafaahi uu isu soo madoobeynayo uu beenta u soo sido beelaha hebar jaro la doonayo in raacdo reeb laga dadka dhallinyarada ah ee hebar jaro ee caqliga u saaxiibka ah dadka fahansan xaqaaiqan dhibaatada haysata hebar jaro shalay waxaa laynala beegsanayay inaynu ku noqonno waxa weeye dhulbaantay mushkuladii iyo colaad u qaadanno oo la dabagalno maanta markii loo taag waayo waa innaga iyo garxajis in laysu keena caseeyo waxa waxaa wadana waynu arkaynaa waa nimankaa weeye magafayaasha isaaq dhex fadhiya wey war dadka isaaqow waxa weeye waxaan la hadlayaa salaadiinta isaaq baan la hadlaya mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idinku celinayaa dhawaaq dheer salaadiinta reer sheekh isxaaq mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idinku celinayaa dhawaaq dheer ina kaahin iyo ina biixi waxa inoo madhoodhaynayaan waxaynu ku niyadsannahay maaha tale ka sugi mayno waa nimanka aynu arkaynay waxa weeye magafayaasha ku noqday awlaadeenna xalaasha ahayd ee waxay laayaan iyo waxay ka soo cararaanba ka dhigay weey salaadiinta reer sheekh isxaaq iyo madaxa dhaqmeedada dadka kale ee fiyo caqliga qabee dalka ku noolow isu kaalay oo dadka iyo dalka ha loo taliyo maamulha loo doorto ina biixow adigii iyo inankaahin iyo salabaanga ha laydinku dhaarto inaad fashilanteen oo aydaan hadal dambe iyo been dambe qofna u sheegin annagu ma nihin dar aa ku kaxaysataan dhaawaca kaga faa'idaystaano waxa weeye $20 oo saad lagu soo diray idinku guulwadaynayo idinku naagaynayo ma nihin dadka reer sheekh isxaaq kulmiye kamau bixinoo qur-aanka laguma sheegin kulmiyii idinka horreeyey sharafta lahaa sharaftiisii idinka ayaa suuli ka dhigay oo ku dhex xaaray dalkii laydiin dhiibay idinkaan meel la kaga warramayn dalkii somaliland ee laydiin dhiibay idinkaan meel la kaga warramayn dadkii isaaq ee sharafta lahaa ee laydiin dhiibay ammaanka ahaa idinkaan meel la kaga warramayn oo meel walba ay timaha isku haystaan oo ay meel walba isku baxsanaya marka maanta annaga inaa xeer baa dhigaya xeer maxay ahaytoy xeer 19 baqradiisa koowaad 20aad ama xeerar jajabada sida madaxweynuhu og yahay waxaanu qeexaynaa doorashooyinka deegaanka war maxaa deegaanka aad ka qabanaysaan deegaanka aad qabanaysaan waa kii dadkii reer cali saahid iyo waxa weeye iyaga iskoodu heshiiyey marka idinkoo dowladda waxba ka qaban weydeen ciiruf weyn waa qiiqayaa waxa weeye dad isaaq marka hartigii ka soo quusateen isaaqi baa maanta madaxa iskula jira yaa xeerarka u akhriyaysa kale idinka ma dad dhiman baatiin oo dhimbirka oo dadkina aanay ogeyn oo aanay idin arkayn waxaana ka dhex wadaan ummadda baaq dheer waxaan halkan u soo marinayaa salaadiinta iyo boqorada iyo ismada madax dhaqmeedka dadka reer sheekh isxaaq waxaan baaq dheer halkan ugu soo marinaya waa arrin maadeereyaalow wax dowlad la yaado inoo shaqaynayso aynu ognahay ma jirto waynu isla wada soconnaa dowladdii waxaa inooga harsan dekedda berbera iyo tv-ga laga dhurmayaaba inooga harsan war nimankan ha laysu yimaado xilka ha laga qaado waxaan kale iskaga baxa nimankan ha laysugu yimaado xilka ha laga qaado hana la tuso inaanay dad dadka iyo dalka midna u maqan ahayn ha la tuso maayeer baan bedelayaa iyo haddaan maayeero gulwadayaala keensanayaa oo anigaiyo hodhodho war hodhodhoodanaa wadaan inankaainiyana bixow idinka iyo salabaangal hodhodhoodanaa wadaana dadkan caruurta haysaa ku warwareejinaysaana beenta ama dhoodhaynaysaan waxay idinka soconayaa ma jiraan allah idinku duwataa cidiin idin dooran mayso dowlad ma tiidin oo dalkii laydiin dhibay maanta boqodharkayn buu maraya darar weynaa furana waxaweye shalaanu cali saahid waxa weeye halkan uga ducaynayna in ilaahay dabkeeda naga soo abtiro samaroon iyo ciise ilaa allow yacaddo waa la cabanaya jigooyinkooda dhulka ah baa la cunay dalka sixir barar baa ku dhacay waxa weeye sharaakadihii shaqayn jiray tijaarta ahaabaa magafayaal ku tihiin oo caruurtooda xidhanaysaano ka ganacsanaysaan
ورمشن السجتها انترمشن ورابي ذيك قادر نقاني ذي كلين حير بعد جايا مربط يارا ذي رخ خراب الرعو عند السرعة يسوب دتك وحكو قدم بي حلقي تارر كان مولانا محمد كان وحكو قدم بي ضلك حلقي تارر كي آه مهوران مهوران عرقاو يسبق يسبق عرقاو مهوران مهوران ما يمغش عمر صبلا عضن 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 آه تطبضه هوري سقال وريق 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 آه وحي باكو قدمي وردتك واوضا اون لين نوال بتلفاشن بوها يستا نوال بنا وحنا وضان واركيا ومضن ومض اربابا ما هو ومض عقل وضو صاحيبا ورميشن استقتك ورميشن استقتك اوه اردين هذو ولي بحونا وما ضرسن دادك يعفيد ما هو حكار راسن habara walba ay dhasho habara walba ka qabaayo kursiga xoog habar jalo lagu keenay aba ka dhaadhaasan warinka inuu waxa isku soo dhufstay waa been waxba kama jira kursiga maanta gariya gardash siiba abdirahmaan cibra fuulay hadda lagu idin ku dhaarto isra maay doorashada ismaad hadda idin dad isku kulsoon oo sharaf laatiin oo ku kulsoon qayimkiin maad sanaduuqda u dhigi wayday maad waa ogeydeen markii habar jalo idin ku cadaysay baa is soo taagteen maxaa u tiraahdeen ururada madaxweynaha ka soo sakeeyay maxaa u tiraahdeen haddii idan tuug ahayn oo aan tuug idin dhalin oo idan dad nijaasa ahayn oo ayan kursi jacayl idin dhaafsan inaa ummadda reer Soomaaliland ku baabaysaan doorashada iyo tartanka iyo golaha ugu taagnaa oo kursiga madaxweynaha lagu tartamayay maxaa ururada rooday soo kacay caashay soo kacay maxaa idinku galfin ee ummadda madaxa isugu gelisay marka ogaateen inay habar jalo xaqiiqada idinka hor keentay oo ay tiri godobta qaadan mayno habar jalo loo keenin maayo inaan kursiga ku difaacnaa anaga hadaan cid ku difaacno siilaanyo ku difaaci lahayn maxaa indhihiinu imika dhulka ma arkeen inaad tuugtiina dadka reer shaqsaaley reer Soomaaliland maydin arkeen oo doorashadii aabeenta ka sheegayseen ururada iyo soo kacadnay iyo soo karoodaydii wixii haystaba wadin ma beenowday oo ma laydinku yidhi socon mayse joojiya ta madaxweynaha inoo qabta ma layidhi maxaa bahaya kaga wareegaysaan Saad Yunis ma doorashadii madaxweynaha laydinka sugayay inaad qabataan maxaa bahaya Saad Yunis iyo Ciise Muuse iyo reer Xuseen kaga wareegaysa ee ku dhex jira maxaa Samaroon iyo Ciise kaga dhex wareegaysaan ku dhex jira maxaa la waalwaalanaysaana agoonta ilmeyn dhadeera galay ya kale idinku mays aragtaan horta waxa samaysan mays aragtaan dadka reer Soomaaliland inaa dhaawacdeen oo xilligii doorashada loo diyaar garoobi lahaa xilligii 1-1 vote la geli lahaa xilligii kaarka cod bixinta loo soo diyaar garoobay maanta inuu dadka reer shaqsaad madaxa iskuulada jira soo maarkta idinkuna weli baa maamul ugu tiin oo ciidamada iyo rasaas iyo hubka iyo lacagta uu kala diraysaan soo maarkta